warsaxaafaad ay soo saartay wasaarada arrimaha dibadda ee dalka kenya ayaa lagu xaqiijiyey in dowlada kenya ay raaligelin ka bixineyso go-aan dhinaca diblomaasiyada qoseeyey islamarkaana aan ku talogal ahayn kaasoo ay ka carootay dowlada federaalk ee soomaaliya kadib markii safiirka soomaaliya ee dalka kenya ambasada maxamuud axmed nuur tarsan uu iskaga baxay kulankii sanadlaha ee diblomaasiyiinta caalamka islamarkaana uu khudbada ka jeedinayay madaxweynaha dalka kenya hura kenyata ayay dowlada kenya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan oo ay ku tiri wasaarada arrimaha dibadda ee jamhuuriyada kenya waxay aad kaga xun tahay sida aan ku talogalka iyo maamuuska ahayn ee calanka somalilan uu kaga soo dhex muuqday kulanka diblomaasiyiinta caalamka ee sanadlaha islamarkaana hadal jeedintiisu ay ahayd mid ka imaaneysay madaxweynaha dalkaasi uhura kenyaata wasaarad waxay xaqiijisay in ay aqoonsan tahay qarannimada hal dowlad federaal ah oo ka dhisan soomaaliya waxayna sidoo kale sheegtay inay filayso in arintaas ay noqoto mid aan saameyn ku yeelan xiriirka labada dowladood wasaarada arrimaha dibada ee kenya qoraalkan ay soo saartay ayaa ku soo-aaday kadib markii safiirka soomaaliya ee dalka kenya uu iskaga baxay kulan diblomaasiyiinta caalamka iyo madaxweynaha kenya u dhexeeyey islamarkaana uu kaga dhexjeeday calanka somalilan arintaas oo labada dowladood mahadalheynta iyo madmadooga ka dhex abuurtay ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay xaqiijisay inay raaligelin ka bixinayso taa oo aan ahayn mid si ku talagala loo sameeyey